بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركو هرا وحنا بلينا يا وزارة كلوميسيغا وبرنامج الصوت يا رسي يا قرسي ودارسيغم آدي أدوان ومهدنا غيا وحكرون ومهدنا غيا هل كان سيوسو آقا سيمان شركا يعدي قد ديك سوشا غيسان ومهدنا غينا وحيرتها كلون كوحي لغو أرنائي iyo xilo goobaha hana waa la yiri hadalkuna in lagu celiyo maaha inta qolada hore kaloo ka sheegtay waan ku raacsanahay kaloo waa nimcay lahayd nasiyay badu waa nimco dariga ka badan dhulkeenana hadii la qiyaaso inta bariga iyo inta badda ah waa lagu murmaa bariga badan iyo badda badan marka hawshaasi aad soo qaadeen cilmi-baaristeeda wada doodeeda wada dadka bara siyaasad ahaana qaranka oo dhan arrintaa waa taageersan yahay waanana ku khasbanahay inaan u guuro badda cimiladii waa xumaatay cimiladii waa xumaato garab inaan roobka maro di'i dhirtii way isbedesho garab waa baaba dhulka haysiyatiin xoolihi way sii yaraanayaan dadka wuu sii badanayaa marka mustaqbalku wuxuu yaalaa inaanu badda u guuro oo aynu ku tababarano imika badda aada iskuma dhaadha oo qolada xeebta ku nool ee laga yaabo inaanay xitaa xagaa ka bixin ee xoolleyda meelaha waxaad ku arkaysaa aqal keliga yaalla oo aan xagaa bixin oo hala iyo riyo ku haya kalluunka inuu hunguroodiyo kale aanay bontiraan ugu hunguroonin marka waa maaha doorasho ee waynu ku qasbanahay inaanu mustaqbalkeenna u wareejino dhaqaalaha badda ku yar iyo ku weyn waa inaanu talo ku jirnaa أنت أمريكا في قدو موضوعا ما أنت واحد مجرى حماسة دي دور الشرط حساسية بضن بيلاد إن بضن نوع كوان كهضي وهو شاس دل كان لباتو إن بضن باهو ريالة عادو بضن بيلا يوري هاي هدو قيد مرلي هاي أما بحيط الأركا إلي الصوص وعلاهم با عادو بضن بيشا مركا Soomaaliland saddex iyo toddoba sanadood dagaal adag bay soo gashay qof iyo qaranba dagaal adag bay soo galo maskaxeed oo maaleed oo dulqaad oo adkaysi oo cadow iska celin halka kan wali uu socdaa doorashadani waxaan ka doonaynaa inay kor u qaado Soomaaliland oo cirka geyso siyaasiyan iyo sharaf ahaan laakiin haddaynu dhooqayno hoos inoo dhigto wax foolxun inoo keentay iyo buuq iyo muran ama isnac ama haddaynu waxa abuuro dee waa la khasaare waqtigeenu khasaarinay maalkeenu khasaarinay ujeeddadii ahayd inay Soomaaliland isjeclaysiiso kor u qaado oo xoogta haddii taa ay dhici weydo waa khasaare guud oo haysta marka mas'uuliyadaasi waa inoo saarantay waxaanay saarantahay kolba intii waayeela waayeel ومدادو قران ليه يا مايا علم جواه حوج لكن وياك كم واحد غير ربا وياك كم حاله جود جي وحاله جود جي هي ضد كل رقم بيلي أي كل صور رقمين أو إسلام قرن أيام مركا حير كيني لسوا أفكارنا أي قفر مكو صاكرة تشيل تشيل أي نسوق بينه نسلا أو قلها حدا إنه بحكله ما وياك كاره كان يريد بوجه مثلا إمك مركا لبوقه amma dhibaato siwaado dadkeenu dhumi waxay maxkamada ka kalsoon yihiin xeerka Soomaaliya xeerka ayaa haya waxaa loo badiyaa madax dhaqameedka suldaan aaqil iyo nin karmeed waxa leeyahay tii horta iyaga xil gaar ah si saaran waxa leeyahay waayey la waariyo waa dhibaato madax dhaqameedka fagaarayaasha dhaqanka isuu hatta xabala aska ayaa ka dhacda tii qofku haddii uu qaday dee waa in la soo tilmaamaa ana dalka inaan cid walba la tilmaamo oo deeraa war waxa soo arag uu qaladaa ay waajibe waxa leeyahay madax dhaqameedka oo tiirkii dhaxaadkii ummadu ku haysay waa qaadatay ama aaqla haw ama suldaan haw ama odaysiisa loo dhaqmiyo haw kolka hore afgaabni edeb dad jecelaysiin afkaaga waa wixii turxaanad ka dhowrtaa tii waa qasabadaad ooday noqotay intaas lagaa sugayay inta waa iga waaro waana wax jira oo qarsan kari mayno wixii jira waa inuu soo sheegnaa guud ahaan dhalinyarada waxa leeyahay
إذن كحوج أهو عضين دور يضمنك حبلها هذا قل دمار حتى أو يقلفت لو جب هاي إنا سيد حبلون إرجع ولا يارو يرا قار بدنو ترى روي شلانه أنت أضيع شيء لك برا لكن حبلها تحرع ماي يقول هاك دكتور هذا أربعة ما تحرع يا حد يا حد بده وحال هذا يقول هذا كشة قيسة سوشيال ميديا هدي أنت حن أنت الهوار إنك داي هذا إذا نسيف عفسان وعقله يكسي وهاي هدي قفك قل دمار هذي فافرم فرم دين الإسلام كماها تدق كماها تدان دولا ماها هداي نكودا ينا قرآن بارك الكلام كترتم السيف وح والبا يسقونه أي مكان حبض ما رون بارك الآن وحال إنك لدور ريبال تقولي يا إسلام رئيسا هل كاسو إن جارسيني قف كستو أو سوشيال ميديا كهذا يا حق باصارا واجب باصارا وحو قد بينا يا إف نضاع أو حماينا يا هدو الله كلمه حتى الدين ينبي يسارته إنه شوشيو way hadal kiisa wuxuu gaarayaa boqolaalku dafaha dunida oo marka hadaan gifkiya dhexdeena aha ama in hadhowto inaba waxina yareeya hada mustaqbal ahaan dal iyo dadba inkastoo in nimad dhalinyarada iyo dhalinyaro si gafaan tahay hadana ka fakira mas'uuliyadda aad diraysaan inta dhibaato gaariso ka dira kafta ka waa loo baahay waa la ismaaga wareegeed badadku way ismaagaan way jareexayaan waa la isugu bii jiray wax ka saaru jiray laakiin de waxba waxba la sareegtaan meel baa lagu joojiyaa marka adina waxa la yahay dhalinyaro shaqo waa amba haysaan dalkeena wuxuu wanaaga marka baad uu ka ogaarsiisan hawl adiga ba haysaan laakiin ko ilaaliya wixii diintana ku xun dalkeena ay soo xun bina aad buu ga fikiraa ee taraara yeynaan wax walba geeyin waxa hubaala inta af Soomaaliga ku hadasho oo dhame waxay ku maadaashaan aydeen iyo ucdeen iyo waxan meesha ku hadarkay ku yiri ku taasi waa iga wara doorashada nabad ku dhamaato ilaahay idinkii oo waxa noo tartaabin rajaynayna qof walba xilkiisa ka qaato aad iyo aad u mahadsantahay wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.